السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدنا بين وناكسن كنا سود دعوة وربحين قالوا كقال لدون كولن كي وينا يصو إلا هذا أود حي تلياني بالجم وريك زدادة ترتنك يورو توان توانتي وضم بين تينو حاسو بين حولك تلياني سي أود كل دهان السقر دايما دلك بالجم كولن كان حساب بنا لو إيران كاسي دقن أليانسي ستاديوم مقال لمونيق قدها جرملك تلياني وحكوب بدين اللي بقولي هل قياب تورا إيارتي دمع سدح قول لسكدالية حولك تلياني هو قانكو حقبتين دقدي زدن كواد إيران كالوغو مقعان نيكالا بريلا ayaa u dhiibay hoggaanka kubadda caawinta ee dalka ninka lagu magacaabo Marco Verratti sidoo kale xiddiga inta Milan u ciyaar Nicola Barella kubadda asiga xirfadaysa kadibna darbad xoogan goosha la helay Belgium oo kan xeen goolkii kubad waxa dhamaan u labay hadan Lorenzo Insigne oo kubad qurux badan dhaliyay ciyaaranka Napoli u ciyaaray sida caadiga marka kubadda soo qaata hadii la siiyo Janis wuxuu aad ugu dheereeyay kubadda xoodki qalloocan dhalintooda Janis kaasna uu helay gool hay kortuwan oo celin waayay balse nasiib wanaag Belgium ko jaha wareersan qaybta oo ciyaarta gabagabo ku dhawayay helay gool kulaad kadib markii ciyaaranka lagu magacaabo Daku lagu galay rigoore waxaan rigooradaas qabsaday Romelu Lukaku oo shabaq koobsaday ciyaarta waxa lagu kala nastaa half time-kii laba gool hal waxa la isla qaybta hadii la isku soo laabtay Belgium ka shabaq ay gaari doonaan laakiin talyaaniga daafaya adkaysteen inkastoo dhan fursado qaali ay Belgium ka helaan Romelu Lukaku oo la fursad dahabi ah soo martay sidoo kale qaybta oo ciyaarta Kevin De Bruyne kubad laga celiyay Belgium ka jooda kastaa sameeyay waxa u suurtagal waasina ciyaarta ku soo laabtaan talyaaniga ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen laba gool iyo hal xitaa ciyaartu waxaa lagu daray qaybaha dhamaashan daqiiqo oo Belgium ku soo laabay waxa darteed markii Macalim Mangini iyo geesiyaashiisu ay ku farxeen guusha taariikhi ee gaareen waxay haatan u soo baxeen semifinaalaha ama nus dhamaad ku xeenu ku aadeen xulka Spain daawadayaasha qiimaha badan markii la fiiriyo talyaaniga sida caadiga dabcan way ka adag yihiin Belgium ka haatan shan jeer score ma tartamada caalamiga shan jeer talyaani wax guul daraa ma aysan la kulmin afar jeer ka badiyaan iyo hal kulan barbardhac la galeen sida guud markii la fiiriyo talyaaniga 15 jeer Belgium ka garaaceen dhamaan markii isku daray kulamada saaxiibtinimo iyo ciyaaraha rasmiga ah Belgium waxay guuleysteen afar kulan oo kaliya afar kulan barbardhac ayay galeen ciyaartan dood la aan geesi garoonka waxaa loo doortay Lorenzo Insigne maadaama ciyaarankan si qurux badan u ciyaaray talyaanigana guul qaali u siiyay daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kale dharaadkan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Robert Mangini xulkiisa Azzurritan iyo sanadii 2018 wax guul daraa ma aysan la kulmin hadda waxay marayaan daawadayaasha qiimaha badan 13 kulan isku xigta inay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan waxay dabcan laba guul kaliya u jiraan xulka Spain oo hadda ka horsameeyaan iskoor caalami ah ku aadan 15 kulan isku xigta Spanishka inay guuleysteen ciyaaraha saaxiibtinimo iyo kulamada rasmiga ah ee isku dara dhinaca kale talyaaniga waxay noqdeen xulkii ugu horeeyay Yurub ee oo u soo raga 15 kulan isku xigta inay guuleysteen markii la isku daro kulamada sarreebka Euro iyo tartanka hadda socda talyaaniga waxay guuleysteen 15 kulan waxayna dabcan iskoorkan kala wareegeen Belgium-ka iyo Jarmalka oo min 14 kulan guuleysteen saadertay markii Mangini xulkiisa Yurub iyo caalamka iskoorada ka yaale ayaa cagta maranayaan sidoo kale talyaaniga haatan tartankan Euro socda waxay ka dhaliyeen 11 gool taariikh ahaan waa hal tartan goolasha ugu badan ee dhashay xulka Azzurri taasna mas'uuliyadeedu waxaa qaadan ninka lagu magacaabo Robert Mangini daawadayaasha qiimaha badan ciyaareenka lagu magacaabo Nicola Barella Inter Milan ka tirsan waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horeeyay tartan caalami uu ka dhaliyo sidoo kale Marco Verratti haatan Euro intuu socda laba caawin ayuu sameeyay waa ciyaareenka talyaaniga ugu saameynta badan dhanka markay noqoto assistiga ama caawinta dhinaca kale Romelu Lukaku Euro wuxuu ka haray asigu 4 gool ka dhaliyay sidoo kale taariikh ahaan wuxuu noqday ciyaareenka Belgium ee ugu goolasha badan Euro maadaama uu ka dhaliyay 6 gool sidoo kale tan wuxuu la mid yahay Mark Wilmots legendiga dabcan Belgium ka oo taariikh ahaan dabcan koobka adduunka ugu goolasha badan 5 gool ka dhaliyay marka Belgium ka laba tartan ee caalami ugu saameynta badan ka qayb qaateen waa World Cup iyo Euro labada waxa ugu goola badan Romelu Lukaku dhinaca kale ciwaanada waxaa qayb ka wiilka lagu magacaabo Jeremy Doku oo ka tirsan kooxda Rennes oo kulankan lagu soo bilaabay garbaha ka duulay Belgium ku ciyaaray kulankan waxaa lagu soo bilaabay asigoo jiray 19 sano iyo 36 maalmood wuxuu noqday ciyaaranka ugu da'da yar ee Belgium kulan nag aad lagu soo bilaabay World Cup ama Euro wuxuuna dabcan iskoorkan kala wareeyay Divock Origi oo koobkii adduunka 2014 kulan nag aad shaxda soo galay markaasna wuxuu jiray 19 sano 74 maalmood Divock Origi sidoo kale waxyaabaha kale kulankan loo diiwaangeliyay wiilka lagu magacaabo Jeremy Doku waxaa qayb ka ah maadaama gol kulaad lagu galay wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan ugu da'da yar ama da'diisa 20 sano ka hooseeso ee gol kulaad lagu galay ciyaaraha Euro tan iyo waxaa dib lagu laabanaa Wayne Rooney oo da'diisa 20 sano ka yaraad koobkii Euro 2004 kulan dhexmaray Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa dabcan Wayne Rooney waxaa lagu galay gol kulaad daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Jorginho oo dabcan waxaa loo diiwaangeliyay waxaan aqli gali karin sababta kulankan 90 minutkii ka badan Jorginho ciyaaray daawadayaasha qiimaha badan hal baas kaliya uu qaldan 71 baas uu sameeyay 70 baas oo kamid uu dhameystiray sidoo kale ciyaarankan daawadayaasha qiimaha badan waxaa u suura gashay 9 jeer kubadda uu ku guuleystay sidoo kale waxaa u suura gashay 3 jeer kubadda uu carqaladeeyay dartay marka ciyaaranka lagu magacaabo Jorginho wuxuu bartan kaga jiraa waqti aad iyo aad u qurux badan daawadayaasha qiimaha badan bal markaana tagna match center ka waxaan filan doonaa kulankan soo ilaa 90 minute kale ciyaaraha shabakadu isku hor qiimeynta ku sameysay ciyaartoyda gudaha garoonka soo galeen ee mid walba rating la siiyo hadii aan ku hormarno xulka Belgium ka goolayahooda Fabio Skorto waxa la siiyay
sagal maadaama laba jeer shabaq isla gaaray qaybta hore ciyaarta dhinaca kale Thomas Vermaelen waxaa la siiyay 7.9 Vertonghen waxaa la siiyay 6.5 Toby Underwood waxaa la siiyay 6.5 markii aan fiin labada garbood Thomas Muller ciyaarta laga bedelay waxaa la siiyay 6.9 Hazard wuxuu 6.6 qad ka dhex markii aan fiin Tielemans oo digniin qaato waxaa la siiyay 6.4 Axel Witsel wuxuu 6.3 markii aan fiin dhanka weerar Kevin De Bruyne waxaa la siiyay 6.3 sidoo kale ciyaaranka lagu magacaabo Jeremy Doku waxaa la siiyay 7.6 halka Lukaku uu helay dabcan 6.8 asagoo shabaqa gaaray markii Belgium ku xawaagu bandhig fiicna uguna halis badnaa ninka lagu magacaabo Doku oo kulankan bandhig heersada ka sameeyay ciyaartoyda beddel ku soo galeen waan ka xunnay ciyaaranka lagu magacaabo Nasser Chadli garoonka wax yar ku jira isla markii waa la bedelay 6 dhibcood waxaan lagu bedelay Dennis Pratt oo asagana 6 dhibcood helay halka Martinez la siiyay 6.5 hadii aan fiirna dabcan daawadaashka madaxulka Talyaaniga oo guuleysteen kulankan Gianluca Donnarumma waxaa la siiyay 7 dhibcood maadaama uu sameeyay badbaadin heersada qaybtooda ciyaartii qaybta dambaba difaacida Gellini waxaa la siiyay 6.6 kaalintii suuqaata Lukaku uu la dagaalamay Bonucci waxaa la siiyay 6.6 ninka lagu magacaabo Lorenzo waxaa la siiyay waan ka xunnay Leonardo Spinazzoli oo kulankan dhaawac ku baxay asigana waxaa la siiyay 6.8 qad ka dhex Jorginho master balankii isla imaatay 7 dhibic la siiyay Nicola Barella gool dhaliyay sidoo kale tan caawin sameeyay asigana waxaa la siiyay 7.7 Marco Verratti oo digniin qaata asigana waxaa la siiyay 7.9 sidoo kale ciyaartu waa laga bedelay dhanka weerarka Lorenzo Insigne waxaa la siiyay 8.4 daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Immobile oo kulankan ka yara jifta waxaa la siiyay 6.5 halka Chiesa la siiyay 6.3 bedelada markii aan fiirino Emerson waxaa la siiyay 6.5 Brian Christensen waxaa la siiyay 6.2 sidoo kale ninka lagu magacaabo Belotti waxaa la siiyay 5.9 Dominic Berardi oo beddel ku soo galay calaamad digniinta qaatan waxaa la siiyay 5.9 markii aan fiirno qiimeynta guud average-ka Talyaani wuxuu helay 6.69 halka dabcan Belgium ka helay 6.55 sidaa darteed markii sida guud Talyaaniga bandhig fiicnaa darbooyinka la riday Belgium ku xiriireen 15 darbo Talyaaniga ku xiriireen 14 darbo markii aan fiirno kubadda heysashada Talyaani kubaddu waxay heysteen 3.8 boqolkiiba Belgiumna waxay heysteen 4.2 boqolkiiba dhinaca markii aan fiirno baas xitaanka waxaa fiicnaa Talyaaniga oo 8.8 boqolkiiba baaskooda uu saxsanay Belgiumkana 8.3 boqolkiiba dribbling-ka la sameeyay waxaa badnaa daawadaash qabtay Belgiumka oo dabcan 3.1 dribbling Belgiumka sameeyeen halka Talyaaniga ay sameeyeen 5 dribbling waliba dribbling ugu badan waxaa sameeyay ninka lagu magacaabo Doku oo ku dhawaa 8 dribbling ee ka badan sameeyay kubadaha jooga sare ku socda labada isku labada Belgiumka ugu fiicnaayeen 18 kubad ku guuleysteen halka Talyaaniga ku guuleysteen dabcan 9 kubad takalis kale sameeyay waxaa badnaa Belgium 17 jalaafo sameeyeen Talyaaniga waxay sameeyeen 15 jalaafo koornooyinka Belgium waxay helayeen 9 koorno sidoo kale Talyaaniga waxay helayeen 5 koorno markii aan fiirno kubadaha la qaldan isku mid ay ka ahayn min 9 kubad ayaa dabcan labada xul qaldeen hadaba daawadayaasha qiimaha badan aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan oo soo ilaada xulka Azuri oo haya falayn waxay u soo baxeen semifinaala waxayna ku aadeen Spain Belgiumkii awoodda badnaa oo FIFA ranking kaalinta koowaad kaga jireen gurigooda loo diray geesi garoonka waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Lawrence Insigne sidoo kale markii la fiisha daawadayaasha qiimaha macallin Jane aad u faraxsan yahay halka Roberto Martinez gabi ahaanba dabcan xulkiisa hareen ayadoo Eden Hazard kulankan daawada u ahay maadaama dhaawac uu qabay guud ahaan barnaamijka gaarka kaga hadlayna kulanka big matchka intaasan ku soo ilaynana hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dhanalkaan subscribe saar like share comment ka umarno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.